deegaanka beer oo ku yaala duleedka gobolka Togdheer ayaa xilliga laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid dhanka dalagga wax soo saarka. Soo warbixinta warka ay nooga soo diray wariyaheenna Shaafici Maxamed Ibraahim. Deegaanka beer waxa uu 30 kiiloomitir u jiraa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana dhul beereed sal ballaaran oo ay waqtiyo hore ka soo bixi jireen dalagyo kala duwan, hase yeeshee haatan waxa uu noqday mid gabi ahaanba carar ka dhismay. Mana jiraan hadda dalagyo ka soo baxa marka laga reebo hadhuudhka iyo xabxabka oo waqti kaliya soo baxa. Beertani aanu booqanay ayaa waxay ka mid tahay beeraha ku yaala deegaankaasi, waxaana lagu beeray geedka cambaha kaasi aan wali yeelan wax soo saar, sida uu noo sheegay mas-uulka iska la beertani. Inkastoo ay biyaraani ka jirto deegaankaasi, waxa isku dayay in wax soo saarka beertiisu ay hirgasho. Waana kan Xuseen Cumar Muuse oo ku magacdheer Munhaweysa oo ka hadlaya arrintaasi. Nasiib darro, laakiin waxaan la kulmay xilligii abaaraha ayay beertu la kowsatay oo ay la kulantay iyo biyo la'aan. Imika geedkani wuxuu jiraa hal sano, waxay ahayd imika in midhaha gurista laga bilaabo, laakiin biyasiirkii ku dhacay awgeed baa sababay geedkii inuu noqdo marka hana dhiman hana noolaan. Midhaha ku dhigayna ay noqdaan midho yaryar oo qajala ah, laakiin imika biyaha imika maraaya aad arkayso waa biyihii dooxa. Waxay inoo jiraan kiiloomitir intaa waxaanu isku soo hawlay maranu gacan soo jeexno iyo tuubooyin ilaa 500 oo mitir gaadhaya inaanu isdaba dhigno. Marka imika biyahan maraya meesha waa biyihii daadka dooxa maraayay, oo aanu ka soo xidhiidhinay masaafo hal kiiloomitir ah. Markii 500 oo tallaabo ay noo soo gaadheenna, dabadeedna aanu isticmaalo joosan iyo beebka aanu isticmaalo. Intaasi marka aanay jirin biyahaasi aanay jirin, waxaan isticmaalnaa biyo berked ku jira ama booyad aanu kusoo dalacnay, dabadeedna taangiga halka kacad baanu saarnaa. Tuubooyinkan yaryar ee meesha maraaya ayaa markaa biyaha soo qaada. Aad baan uga rajo qabaa. Dhirta babayga imika ku jirta waxa weyn waa 700 oo geed, adigu ilaa 200 waa labay noqonaysaa, 500 oo geed oo dhadiga. Haddii marka isku kacaan waxa weeyaan waa laga hirqanaya, waa laga hirqanaya. Hadii kuma koobno oo keliya beerashada dhulka, hase yeeshee waxa uu Xuseen ka faa'iidaystaa malabka shinnida, isagoona u sameeyey goobo uu ugu talagalay inay shinnidu malabka ugu samayso. Inkastoo aanay waqtigani malab u samayn, haddana waxa uu rajo ka qabay inay malab u samayn doonto. Shinnidani imika hadda sida xoolaheennaba ama dalkaba abaarta u saamaysay bay iyadana u saamaysay. Shinnidani imika waa shinni xayeesha, hase yeeshee hawsheedii dhaqan ahaaneed iyadu way waddaa. Awlkan imika waxa weeye waa awl dhal ah. Godadkan daboolan waxa dhal baa ku daboolan, hadee xug maayo, laakiin maadaama daaqida uu ku yaraaday waxa weeye xataa dhasha awlkan wuxuu ahaa inuu isugu jiro dhal iyo guush iyo malab, laakiin imika waa dhal faaruq ah oo wax kale oo u heliya aana jirin. Taasi waxay qayb ka tahay daaq la'aanta. Marka baashada aanay wax dhabaq ah oo ay soo heshaa aana jirin. Marka wax soo saar ah imika intii 2 sano ee u dambeysay ma ay lahayn, way xayeeshtay. Sida xooluhuba ay daaq ugu baahan yihiin bay iyaduna daaq ugu baahan tahay. Imika dabadeedna anaguna waxaanu ku fooganahay, bal sidii faraawal iyo dhiriyo wuxuu loogu beeri lahaa iyaduna de waxay ku foogan tahay hawsheedii asal ahaaneed inay wadaa u wataa. Hadda marka hawsheedii bay imika wadaa. Waa maxay sababta shinida marka la soo qaado tusaale ahaan baalkan oo kale waa dagaalami jirtay dadku cuni jirtay, waxaa sababay inay shinidani dagaalami weydo laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye, shinidani waa shinni la maamulo oo gacanta lagu maamulo, markaa waxay baratay la dhaqanka maamulka iyo dadka, waa rabaayad. Marka dhinac horta waa ka rabaayad. Dhinaca labaadna waxa weeye, shinidu waxay dagaalantaa oo dagaalka ugu wacan mararka qaarkood ama inta badan, marka de waxay difaacato haysato ayay dagaalantaa. Laakiin tani maadaama aanay malaba difaacdaba aanay haynin, waxa weeye dagaalna isku hawli mayso. Si kastaba haatee, deegaanka beer oo caan ku ah wax soo saarka beeraha ayaa ka baxay khariidada wax soo saarka tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana sabab u ah dalagyadii kala duwanaa ay kasoo bixi jiray deegaankaasi oo dhammaantood dibadda laga keeno, iyo shacabka deegaankaasi oo waayey taageeradii ay ka heli jireen xukuumadda. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Todheer.